subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Wa idin salaamad daawadayaal, gabdhaha xuquuqdooda waa in la siiyo. Ha ha ha, hooyo gabadheydi Sabrina, boorsadaada sii qaaday, hooyo, iskuulkan dhaqso ka imow, gabadheydi Sugbal wax yar, waxaad kuu sheegay inaad is ilaalisid, xaaladdu waa xumaatay, gabdho badanaa shil galay, is ilaali aabo, gaarigaasna sii qaado, ma aabo baskeelkaygan sii qaadanay, bye bye, halina arko, gabadhina baskeelkii soo qaadatay, Sabrina. Oh, quruxleyda! Gabar yahay, ma ku guursanaa? Xaafadda ma ku geenaa? Yaa, xafladda leenahay ma israacnaa? Alla aabow kuwaya iga celiya maanta, gabadhaana biskeelka maxaa kaa galay u soo waday? Iskoolkii la imaaday marka. Aniga cashirada si fiican waa u baran waay, dhidida iga socdana saaxiibey. Qoftaas aragbal, anaa soo fiirnaay, Sabrina maxaa ku helaabay? Aada u dhibaataysanaa, iskuulkan ma dhigan karo sababtoo ah wiilal ay qashqashaaday, meelaan ka maraan garan waay, kulaa saddexdeena ma ku guursanaa, aniga hal qof ahay saddex qof see u noqda, may wiilashaas way akhlaaq daran yihiin saaxiibey, nagama tegaysid, haddii xaaladdun waa xumaatay aniga meeshan kuma sii noolaan karo, waxay la tahay xataa imtixaanka inaan geli doon, may saasaa oran. May saaxiibey saasaa dhihine, waxaa jirta gabar aan saaxiibe ahayn sidaana loo galay maamulaha u tegeena. Haa gabdho, maxaa idinka caawiyaa? Haa mudane, gabadhaana dhibaataysan maamule, waxaa rabay inaad caawisid. Hadal saaxiibey, dhibkaada u sheego. Maamule waxaa sheegana ma aqaan, may ha cabsanin wax walbo aniga kaa dabarayo. Hadda meel seefa joogtaa, waxaa rabta ii sheeg. Maamule waxaa jira gruub wiilal ah oo iqashqashaaday meel aan ka maran garan waayey, way ii fooriyeen xitaa. Haddaba, gabar saaxiibteena sidaasa hore loogu galay waa ogtiin, anigan dhibaatadaas inay qabato mirab. Haa, maamule, waa runteed. Waxaanoo dhan aniga arkay wiilashaas dhowr maraa gabdho ka celiyey. Gabdho kalena way farxumeeyeen, marka wiilashaas waa in sharciga la marsiiyaa, aniga arintan ma yeelaayey. Mas-uulka ka sarreeya xataa u sheeg. Gabadha cadaaladeeda waa inay heshaa, gabar walba xuquuqdeeda way ku qasban tahay. Okay, diyaar waa aniga la hadlaa qof walba ee iga warsuga, ilaa berito jawaab fiican aniga idin soo siinaa. Haddana cashiradeena barta imtixaana soo dhow, waxaa rabaa kaalinta koowaad inaad gashaan dhammaantiin. Kulley ma wada geli kartaan, laakiin inaad isku xigsataan, fasalkana maalintaas eber uu ahaa. Haddana waa xilliga xaafadda la aadayay, sii hooyda, sidoo kale ardayda dhammaan, waxaa u sheegtaan inuu imtixaanka soo dhow yahay, hana ka baaqanina. Waxaa jira ilmo badan oo baaqdo, anigan waxaa aaday ninkii iga sare. Subax wanaagsan mudane, wanaagsan oo wacan maruu soo dhow, maxaa haysaa? Mudane waxaa jirto dacwo la soo gaarsiiyey, gabaraa wiilal qaqashaadan, waxaas ma kaa dhaba? Haa. Wiilashana waddadeena unbay taagan yihiin, waxaa sumcad darri noo soo jiidayaan hadhow. Arrintan waa inaa wax ka qabataa sida ugu dhaqsiya badan. Waa ku mahadsanta maadaama farintani soo gaarsiisay, waa in qayladhaan la sameeyaa, shacabka dhan ay doodaan. Anigana waxaan qabanayaa meeting, micnaha ardaydan waa hor istaagayaa. Saas u ogow. Okay mudane, wax walba samee oo arrintan lagu soo xalin karo. Subixi dambe markii la gaaray, waxaa aaday parade, waa taqaaneen meelaha la isugu imaado, insha Allah. Maya maya, ma doonayna gabdheena in sidaan loo galo, cadaaladda u baahanahay. Subax wanaagsan Saytiin. Waxaa idin sheegayaa wiilashaas idabdarada sameeyey waa in la soo qabtaa, cadaaladdana waa in la marsiiyaa. Gabar dambo dhibaataysan ma arki karno. Iskuulkeennana sumcad darro in loo soo jeedo uma baahnin, kaalinta koowaad uu galaa mar walba waa la socotaan. Haa mudane, arrintaas waa ku saxan tahay. Aniga mar walba waxaa jeclahay wanaagiina, farxaddiina, dhibaato in idin soo gaarta ma jecli. Haddana waxaan ku soo dhabaynayaa marwada waxa idin sheegto. Oh, soo dhowow, wax ma u sheegi lahayd? Haa, gabdho waa idin fahmi karaa dhibaatada ugu weyn idinka idin soo gaarta, idinkaa la imbeegsadaa.
lacala wadada hadda maraysiin aad dibkan la kulantaa nambarkan waa waa gargaar 19 8 wax walbana waa ka helaysiin. Haddana waxaa idin sheegayaa wiilashii in la soo qabtay waana arrin fiican, is-ilaali inta is-ilaalin kartaan. Haddaba aniga waxaan soo xasuustay hooyaday mar walba waxay oran jirtay gabadheydii waan ku jeclahay iyo fariintii aabbahay oranayay is-ilaali. Haa, waa ku faraxsana wiilashaas in la soo qabto, waxaana lagu xukumay 10 xariga. Waayo gabar bini'aadani qashaadeen ayagoo 3 dhaheen adoo hal gabaran ku guursan, waxaas intee laga dheelaa? Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena Holac Somali TV. Subscribe dhaha jambalaalka furta. Da'daydu waxay ahayd 10 anigii saaxiibkii habeenkaas. Waa iska baashaalayna swimmingkan ku jirnay. Haddaba anigoo iska dabaalanayo ayaa waxaan dareemay nin meesha soo istaagay. Kadib waa fiiriyey ninkana nin waayeelu ahaa, wuxuu igu yiri, "Waryahee, meesha maxaad ka qabanaysaa xilligan?" Aniga waxaan ku yiri, "Maxaa kaa galay? Koofi madow xirnaa iyo jaakad." "Waan ku cunayaa," yiri, "soo meel gal." "Hooyadaa aabbaa ma joogaan sooma guriga?" Aniga markaasi cabsi i gashay, fuli xaar weynna waa ahaa. "War saaxiib oo iga qalay saaxiibkii oo imaada." "War haydhadhinaa meeshaa taagane?" "Oo makaa dhabaa, war meeshaa naga soo cararsii." "Warahay dhammaan dhacyo jaraanjirada dhaqso ful." Ninkii waa kana uu soo dhowaaday. Markaa fiiri waxaa arkay ninkaanoo siliga soo koray, gurigaan soo galnay, albaabka xirannay. Haddaba albaabkeennana wuxuu ahaa mid dhala ah, waa laga dhex arkay. Wuxuuna watay qoriga lagu dheela kriket, wuxuuna yiri, "Waa idin jarjaraya, qorigaana idinku burburinaa intay geli doontiin." Markaa wixii ka dambeeyey gadaala isku qarina kursiga gadaale, waay aada u cabsanaynay. Hooyaday aabbaheena way maqnaayeen. Markaasaan ku yiri, "Warahadha aabbaha maa wacdid, aabbaha ninka naga celin lahaa." Saaxiibkii wuxuu wacay aabbihiis, wuxuu ku yiri, "Aabba naga soo gaar, haddee waa nala soo weerar." "Okay aabbo, waxbaa ka welwelina." Kuraasta ku fadhinay TV-ya daawanay caalamkii ayay. Wiilkaana wuxuu ahaa fulay qeylo bilaabay. Markii dambe waxaa imaaday saaxiibkii aabbihiis, "War wiilasheydii idin aaway, anaa idin imaaday, ninkaa waxba idin kama qaaday." "Inaa militari aha ma uga miya?" Xabaduu soo qaatay, "War soo bax waryaa, war soo bax waryaa, ciyaalka yaryara u booteenaysaa miya?" "Wallaahi inaa xabadan kugu shaqshaqaaye." Habeenkaa wixii ka dambeeyey swimming pool dambe maana gelin. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena Holac Somali TV. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe, jambalaalkana furo si markaan wax soo dhiga aysan ku dhaafin. Thank you so much. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.